السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان ضدك مسلمين تا إمان تهب نسيقو صوب حي وحان إله سبحانه وتعالى نقوة الرجالية هدفكي أنا سيقو صوب حني وريض إلهي إن إله سبحانه وتعالى وخلاف قلب على ضدك إن يضدك إن كجره إنتي يقوه الرئيسي أيها كهذا الشيء أنت هل كجوك ترى واحد وقال حالة أضيك أي برشادة أن أنت بني قصو غنده برشادة ميقة جرتي وحي أطاوة تسيطوس كوي مقالوين كجوغنا وحي أطاوة تسيطوس وادعي كرتادات كمقالة الجوغة إن حوله وهرادن وحي عنان لا إن سسوح والقصو توسي كي ما نجري وإبغى هذا كده جايين هرب ومراي وجيدا حالة هذا تفتح وحالة إله سبحانه وتعالى كلي وفق قادي كرم مركوا إن إله سبحانه وتعالى أن تطرعنا أو استجى حق يسا أن مروا الخير كفيلين إن إنا كل يوم سقوط تغنو أنت عندك أود إلهي نسيه يدنا إنا كفائد إسنه سيئان حالة دا عدو غبهن طبعاً قد يدا وحرسارا إن أي برشادة أقر مدان إلهي يوحان رجينا إنو يدنا أفو دايو برشادة إنت يدا مركز أود ده يدنا أي قرطو برشادة إنا أنقال annagoo intii ilaahay u nasiiyeen isugu gurbanayna inta naga maqan oo roobku u badan yahayna isagoo weydiisanayna ayaa waxaa la rabaa dadaaladaas inay noqdaan dadaalo midaysan oo meel u wada jeeda oo ugu horreysa inay quluubta meel u wada jeedo marka hadal badan maanta halka ma furna ducaan u nimid ilaahay inaan qorino إله سبحانه وتعالى وحن كبرينا إنه روب عامية ومدة وهي لإلهي المسيح إلهي وحن كبرينا فدا أي لا هذا وارتي من الله نقد القاضي إلهي وحن كبرينا الدو مدي سوى أن هاي أول بدن ملهنة إنه نون حريص وهي ذنبي يقف أن قال إلهي لو نعافي إلهي سبحانه وتعالى وحن كبرينا محمد واسعة ومدينا كل دجزة dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogaan gaar ahaan ummadda soomaaliyeed iyo kuwa puntland waxaan subxaana watacaala ka rajaynaynaa ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa inuu noo soo dedejiyo xaalad adag baan ku jirnaa ilaahu raxmadaada noo soo dedeji ilaahu adaa awooda cid kale awooda ma jirta raxmadaada noo soo dedeji ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ducadeenna uu inaga aqbalo ilaahay uu na tuso raxmadiisa ummaddeenna ilaahay uu gargaaro annagu dad soo naxariista aan noqono dadka soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dibad iyo gudaba waxaan ilaahay subxaana watacaala halka uga rajaynayaa inuu garansiiyo inay isu gurmadaan xaaladda lagu jiro cidda joogta unbaa garan karta inta maqan waxaa laga yaabaa maqal inay ku tahay waxaa hadda jira xaalado adag xoolihii ay baqtiyayaan arigii uu dhammaanayo geelii uu ku daba jiro dadkiina ay meelaha qaybtood ka bilowdeen dhimashadii nafaqadarradii ay muuqato dadkii iyo duunyadiiba waxay cunaan ay la'yihiin wax guud oo adduunka hadda aan qayb ka nahay ay saameyn ku yeelatay oo ah sicir barar iyo badeecadihii quudul daruuriga ah oo cirka isku shareeray awalba iyagoo dadkani tabar darnaayeen dakhligoodu koobnaa ayaa haddana waxaa dhacaysa in uu sicirkii aada u kordhayo dowladda puntland runtii waxaa xanuun weyn nagu haya culays nagu haya annagoo u jeedna dadkeenna inay maciishadii ku korodhay haddana aan waxba laga qaban karin maxaa yeelay dakhliga puntland waa dakhli kooban waa dakhli intii koobnayd xataa waayadan dambe markuu sicirku kordho oo dhaqaaluhu hoos u dhaco ganacsigii ay ku tiirsanayd
dakhligeenuna uu hoos u dhaco iyada ruuxaddeeda dowladdii meel ay wax ka keentay maarka qaylada caalamka loo jeedinayo waa ay badatay waxtarkeedu aada uma muuqdo maalin walba malaayiin doolar oo la yaboohayo oo waa la hayaa la leeyahay waa maqlaynaa waxaanse ka xunnahay waxaas la hayo weli ma hayno hab loo maamulayo iyo wax ka soo gaaray dadka waxaan rajaynaynaa iyadana dadka soomaaliyeed inuu ilaahay garansiiyo mas-uuliyiinta ah inay aada u fududeeyaan haddiiba ilaahay oo ummaddiisa kale uu wax uga soo qaaday dadka dhibaataysan wixii loo soo qaaday in la gaarsiiyo sida ugu dhaqsaha badan maxaa yeelay marar badan bay dhacdaa in goortii ilaahay raxmadda dadka u shubo la yidhahdo waxbaa la keenay wixiina aanan dadka iyagoo danka lahayn haddana la lunsado maanta loogu baahi badan yahay ciddii wax u haysa inay si degdeg ula soo gaarto hay-adaha dowladda iyo guddiyada u xilsaaran arrimahaas waxaan rajaynayaa inay dabagal xoogle ku sameeyaan wixii suuragal ah oo dadka soomaalida awalba caawin jiray kama maaranno laakiin ilaahay baa noo soo marinaya in yar wixii laga heli karo laga helo dhexdeenna wixii aan kala heli karna aan helno ilaahay subxaana watacaala culimmada oo guddigaa runtii lafdhabarka ah oo ducada iyo abaabulka iyo dadka waxsheegiisa qayb weyn ka ah waxaan rajaynayaa dhammaan geyga puntland meel kasta ay joogaan inay sidaan si lamida ay u roob doonaan dadka ula hadlaan ummadda ay khayrka waafajiyaan dabcan culimmadaa ka hadashay macaasida faraha badan ee ilaahay noogu caroonaya ee abaaraha ka dhalanayana inaan ka waantoono waxyaabaha dadkeena laga sheegayo oo aan fiicnayn dhaqankeenni suubanaa halista ku ah waxaan ilaahay subxaana watacaala ka rajaynayaa in meel looga soo wada jeesto dadku waxa weeye in wax loo sheegay wax ku garta wacdiga iyo waanada iyo waxsusheega inay badinno wadatashiga inay badinno midnimadeenna ilaashanno tafaraaruqa dadka ku dhex jira in laga dhex saaro ummad quluubteeda kala jeedo oo tafaraaruq ku jirto si ilaahay ay khayr uga fishaan ama ducadooda looga aqbul culimmadii waa joogtaa way adkaanaysaa marka waxaan rabnaa inaan si wadacafino niyadda furno bini aadan baan nahay wixii naga khalda macsuum ma nihin kullu bini aadan khadaa-uun wakhayra khadaa-iin attawaabuun marka ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan dad ilaahay usoo noqdo aan noqonno oo ilaahay subxaanahu watacaala aan ku xirnaanno oo ugu horeysa inaan annagu iscafino oo quluubteenna furno ducoo dhan waxay ku idan tahay maanta ilaahay inaan gacmaheen u hoorsannay oo raxmad weydiisaneen maanta baahida ugu weyn ee dadkeenu qabaan waa raxmad raxmadaas ayaa waxay noo noqonaysaa daawo sida noo halaynaysa iyadaa dadkeenna dhibaataysan xal u helaysa iyadaa dadkeenna murugaysan ee hooyooyinka iyo hooyaasha miyiga jooga iyo caruurta sabiga ah ee wax lagu sabar la-yah iyadu unbaa diiqi marka ilaahay subxaana watacaala waa ku celcelinaynaa ilaahu raxmadaada waasicans ilaahu raxmadaada waasicans ilaahu midaan dadka wax yeelna si ilaahu waxaan kaa baryaynaa inaad noo soo dadejisid dadkeena way dhiban yihiin inaad noo soo dadeji wasala allahu wasalam calaa rasuulillah muxamed sal